Nin xaabogur ahaa. Sheeko xadiis ka timi. Waqtigii Nabi Muuse sallallahu alayhi wa sallam waxa jiray nin danyara ah oo xaabada guri jiray. Buuraha ayuu ka soo guri jiray. Intuu dhabarka ku soo qaado ayuu suuqa ku iibin jiray. Wuxuu ku noolaa lacagta yar ee ka soo gasha shaqadan. Shaqadu way xaw badnayd ka Muuse daali jirin ninku. Ninka jaarkiisa ah isna shaqadaas uu ka shaqayn jiray, laakiin isagu dameer ayuu lahaa. Xaabogurku wuu ku hinaasay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu u tegay Nabi Muuse sallallahu alayhi wasallam siduu dhibaatada haysata Nabiga u sheego. Wuxuu ku yidhi, dhabarkaygu nabaru yeeshay xaabada qaadisteeda, maalin kaliya ma nasan. Markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortagtid, u sheeg dhibaatada i haysata. Dameer aan xaabada ku geeyo suuqa ii weydii. Nebigu markuu Ilaahay sallallahu alayhi wasallam la hadlay, wuu u sheegay ninka dhibaatadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jawaabay, adoontayda waxa haysa hinaaso. Ilaa uu iska daweeyo, waxba uma hagaagayaan. Ninka jaarkiisa ah dameerka ka xanuunsanaya. Ku dheh xaabogurka, u ducee dameerka. Haddii uu bogsado dameerku, isagana dameer ayaan siin doonaa. Nabi Muuse sallallahu alayhi wasallam markuu u sheegay ninkii xaabogurka ahaa, wuu sii hinaasay. Wuxuu yidhi, uma ducaynayo caafimaadka dameerka. Intayda ayaan ku kalsoonahay. Dameer Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugama baahni. Waxaan baryayaa inaanu bogsan dameerku. Intaasaa igu filan. Hinaasuhu waa cudur. Haddii xanuunkaasi qof hayo, weligood ma bogsanayaan. Xaabogurku wuxuu la daalan yahay. Maaha xaabada, waa hinaasaha haya. Murtidu maxay tahay? Hinaasuhu wanaaga aad samaysid wuu baabiyaa. Sida dabku xaabada u baabiyo.